dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka fakarayso sidii ay dib ugu furi lahayd duulimaadyada tegi jiray gudaha Soomaaliya xilli uu sii soconayo dadka laga helayo xanuunka markii horeba loo xidhay ee corona, kaas oo loo xidhay qaybo badan oo ka mid a duulimaadyada dunida tegi jiray oo Soomaaliyana ay ku jirto. Wasiirka duulista iyo gaadiidka hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad, oo ku magac dheer Omar, oo hadal ka jeediyey shir lagaga hadlayey sidii dib loogu furi lahaa duulimaadyada gudaha Soomaaliya, ayaa sheegay in hadda la gaadhay xilli loo diyaar garoobay sidii loola jaan qaadi lahaa nidaamka cusub ee shaqada, loona shaqayn doono si ka duwan sidii shaqadu ahaan jirtay korona ka hor. Waxaana uu ilaamiyey xilliga rasmiga ah ee ay ku tala jiraan inay furaan duulimaadyada. Waxaan dejinay habraac cusub oo la raacayo. Habraacaas inteena halkan fadhido waxaan ku qaadanay tababar, khayr Allaha siiyo hay-adaha nala shaqeeya dhammaantood way dadaaleen. Sidaad arkaysiin, waxaa la soo diyaariyey jaakado, posters, fariimo iyo intoo idil dowladda iyo hay-adaha kaloo iskaashanaya dhammaantood sidii looga taxadari lahaa. Maanta waxaan halkan isugu nimid in aan isla ogaano in sidii hore aan loo shaqayn karin. Kow, labo, haddii la furo berito ama maalinta soo socota la furo, habka cusub ee loo shaqayn lahaa ma isla baranay, ma isla shaqayn karnaa? Hadda ma ognahay inaan sidii hore loo shaqaynaynin, sida loo shaqaynayana diyaar ma noo tahay? Waxaan filaynaa sidii cusbaa loo shaqaynaya inay diyaar noo tahay. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, iyo Xasan Xaashi Maxamed, gudoomiyaha adeegga diyaaradaha, ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen inay la jaanqaadaan habka cusub ee loo shaqayn doono inta lagu jiro taxadirka xanuunka corona, isla markaana ay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa, wasiirka ayaan draftiga u gudbinay, wasiirkuna waa ku qancay, taasaana keentay maanta inaan shirkan isugu imaano oo looga go'on leeyahay in la fiiriyo diyaar garowga halka aan joogno, in aan garoomadeennii Soomaaliya dib u howlgelin. Marka insha allahu tacaala arrintu guul ayay ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa si lamid a caalamka wadamada ugu horreeya oo furi doona garoomadooda ayaan noqonaynaa. Taasna waxay ku tusinaysaa dadaalka ay madaxda dalku muujiyeen. Waxaan diyaarinay boorar 1000 xabo ah oo istiikaro baabuurta lagu dhejinayo, xafiisyadoo dhan lagu dhejinayo. Sida aad aragtaan, waa 1000 xabaan diyaarinay, waa sambaliskii. Waxa kale oo aan diyaarinay jaakado wacyigelintu ay ku qoran tahay. Jaakadahaas waxaan ugu talagalnaa dadka garoonka ka shaqaynaya Muqdisho iyo dhammaan 22 aeroboor. Khaalid Mahad Aleli, wararka telefishinka Sahan.